waxa horta meesha waxa ka dhacay wax iska iska hor imaad ah oo macnaa maamul la isku haysto ayaa ka dhacay maamulka la isku haysto marka awood qeybsi iyo wax ku xiran ma aysan ahayn horaan ula soconnay in khilaafu ka taagnaa xinlebi maxaa cusub maanta dhacay waxaa dhacday guud kala daadin mujtamaca in laysku hor keena ayaa nin la yimid wuxuu ahaa in guu reeyo ka jooji ayaa la yidhi arrintaasi meesha ma mari kartee ka jooji wuxuuna yidhi anigaa dhisay mana laga hor imaan karo dagaal miyaa dhacay marka waa iska hormeel ha xabadaaba dhacdaba imise saac uu socday adiga waxaan isleeyahay aniga hadda saacada uma qaban laakiin adiga dhow muddo dhowr daqiiqa uu socday hadda aniga saacadna ma aana fiirin saacad yuu u dhexeeyaa marka dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa dad beel oo laba beelood oo midna uu isagu uu hormeed ka yahay oo isagu uu maamulka uu yidhi anaa u dhisaya iyo qodan ninkii garanaya niman la yidhaahdo khaa curad oo magaca curadka salaabaan ah ayuu u dhexeeyay waayahay marka dagaalkan wuxuu salka ku hayaa khilaafkii ka taagnaa maamulka loo sameeyay deegaanka ha maamulkaasu salka uu ku hayaa maamulka xubinaan ka nahay xageed geysay oo nimankaas ismagacaabaya xagaadku o nagu og tahay iyo shaqa kubalhiga anaa idin maamulaya iyo maamulkan waxa maamulka dowladda soomaaliya oo dhanaa awood qeybsi iyo ku dhisan anaga xagee nagu ogtahay iyo wax shaqa kuma lahidin iyo haddaana shaqa kulahayn dalkaa wax ku leenahay deegaankee wax soconayaa ma jiraan iyo awood uu isagu go-aansaday inuu dadka isaga hor keeno khilaafkaas hore marka laga soo tago in lagu dagaalamay gargaar meesha la geeyey maxaa ka jira gargaar meesha la geeyeya waxaa ka jira waxa meesha geeyey gargaar lama diidanayn laakiin inuu media inuu ka hadlo kii uu meesha keenay isagu inuu media ka hadlo oo isku tilmaamo xilka uu u sheegay isagu ayaa khilaafkan uu ku xariiray laakiin gargaar la geeyey dadkan waa loo keeni jiray weligoodna hadal kama imaan maxaa isbedelah oo lagu sameeyey maamulkii la magacaabay maadaama khilaaf uu abuuray wasiiri dowlihii maamulka galmudugna deegaanka uu tegay wax kula maaho arrinkaa lagu xalinayo midin kala hadlay ama midin kugu yaaray cid noo timid iyo cid nagala hadashay iyo cid nagala xiriirtay haddii laga soo tago hadday ciidan meesha joogay oo ciidan dowladeeda ayaa meesha kusoo baxay markay kusoo baxeenna kuwiina waxaa la yidhi xagga taga kuwaanna waxa annagana waxaa la yidhi xagga taga dadkaas wax aan ahayn oo annaga kor iyo hoos midna noo yimid oo nagala xal kale ma jiro khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay dagaalkii maanta dhacay wax aniga horta waxaanan aan ogeyn oonan arag haddaan media iyo idaacad ka sheego horta waa dambow ilaahay in laga cabsadaa ilaahay in laga cabsadaana fiican bini aadan intaad riyahaydo adigaadan waktigaada ku lumin aniga waxaa la ii sheegay baabuurtii xabadaha ka carareedeed dad ay jeeqtay oo macnaha lugaha ay ka jirida waa la ii sheegay laakiin xabad qof ay wax gaarsiida ma maqlin dadkaasu maxay ahaayeen ma dad shacabaha dad shacabahaan ku maqlay aniga hal qofaana la ii sheegay xataa inay rag tahay inay dumar tahay wallaha ma kala cadday karo waayahay maamulka galmudug maamul ay usoo magacaabeen deegaanka xinlebi iyagaa mas-uul ka ah maxay tahay sababta keentay inaad ka hor timaadaan marka annaga maamul awood qeybsiya oo galmudug ay soo dhistay kama aanaan hor imaan shaksi hal shaksiyaan ka hor nimid annagu shaksina galmudug shaksina ma go-aankeeda ma sido qolo kastaa xildhibaan ay leedahay qolo kastaa waxay leedahay dad ugu jira maamulka annaga dadka nagiina ma imaan ninkaanina dad isagu uu wato xoog nagu marsiinaya annagoo intaasan ka hornimo waxaa laidinku eedeynayaa in maamulka magaalada loo dhisay inaad fowdo ku wadaan eedeyntaas maxaa uga jawaabaysaa wax fowdo la yidhaha annagu ma wadno fowdana dad ehel u ana ma nihin annaga waxaan kasoo horjeednaa maamul aan loo dhammayn oo dadka deegaanku ay ka tashadeen wax aan ahayn oo hal shaksiyi annagu kulley waxaaban isleenahay oo fakarka aqabnaaba ay tahay dadku horay u socday geediyaa la ahaa ma weji kale wejiyaa lagu socday laakiin wejiga lagu socday midi lagu dhabar jabinayo inuu yahaabaan annagu u aragnaa xaaladda deegaanka waa sidee caawa waa deganta xaaladda deegaanku caawa wax ka jira markaan waa la kala joogaa annagu awlaanaan maamul awalba macnahaasaan ku soconnay awlaanaan qol aan duulan ku nahay deegaanaanaan ishaysan
dadka deegaanka waa dadan wada dhalanay waa dad isku hayba uma soconno wax nagama hayaan wax kama hayno laakiin waxa aan diidanahay hal nin oo shaqsiyihi inuu annaga guddoon ugu korrido oo haddana yirada ka amar qaata haddana u yirada waa magacyo iyo hayba aanagu aan lahayn naloo bixiyo intaas bisaan diidanahay anagu wax kalama diidan.